دمان قيبتا لبيو طوانك أبريل آدي ياد باين كوكو مهد علنا يا شغالة كايسان ديغان كافقوية يا قيبتي أكا قادتين هاول قولك وما سنتهين دادكين وغشهيدي وشهدده هان الله نحرستو انتي داوع عن الله عافيو رقبضان وقالي ها ديغان كافقوية انت ودح يسور محو انو قب مغان وقت يكالي قدسان كوشهيدي دمان تود الله نحرستو waxay u dagaalamayeen waxa uu maleeynaayaa beera ma ilaashanin laakiin in nimankaas argagixisada oo umada iyo dalka dhibay laga dulqaado bay u dagaalamayeen dhamaantood nidaamka dawliga ah oo ka hirgalo wadanka iyo deegaankan intaba waxa leenaa intii ku dhimatay halganka intii socday 15kii sano la soo dhaafay halganku waa socday marba halaba kacleeyo marna xooga haloo nasto waxaan leenaa Allah uu xariisto dhamaan waa in ku mahadcelinayaa muddo dheer aad soo shaqeynayseen ee waqti badan baad geliseen dalka iyo dadka abaal badan baan u gasheen rag hadda ayagooda yaala meesha fadhiya ayagoo dhalinyaro ah ciidan ku soo biireen marka waqtigiina inta ugu badan waxaad geliseen dowladnimada iyo inay wadankeena ay dowladu ka hirgasho ciidankuna cagahiisa isku taago marka taasna aad baad ugu mahadsantihiin ragga meeshaan fadhiya odayaasha oo aniga da'dayda oo halganka ilaa 77 qaybtood ka soo qayb qaadatay 10ka wiil oo kiliyada iyo beeraha mooska ku warwareegaysa waa ku filan yihiin shaydaan lama dugsado shaydaanka waa la naara weelna ma leh waa shaydaan nimankaan aad arkaysaan maanta 20kii sano la soo dhaafay maalinta shabaab ugu liita weeye maalinta ugu tabariyad yahay waay wadanka dhan gobolada dhexo dhan waa ogtiin nimankii laga saaro lagaga adkaaday inta ugu badan godofaar iyo torotoro iyo gamboole inta u dhaxaysa idinka mas-uuliyiin ka saaranta warintaa ma qaadateen? Waxaan rabaa inaan maqlo wadada ka timaada godofaar iyo gamboole iyo ka timaado oo basra soo gasha wadadaas oo shabaab ka go'ay nimanka waxa la leen karaa deegaamadan iyaga iyo inta la shaqeysa iyo inta taageerta inaad ka barakicisaan waa isku mid shabaab shabaab kalkaal taageere kulli waa isku mid deegaanadana aad bay ugu badan yihiin idinkana waa ka warhaysaan cid kastoo taageerta oo deegaamada canshuurta siisa oo meelahan gabaadka siisa oo afku shabaablayaasha waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad ka saartaan meesha mid la xiro iyo mid la cayrsho inuu noqdo oo raaca shabaabkiisa geedka salka laga gooyaa moogta gaxanada badan oo qodaxda badan marka waa geed qodaxa badan oo dugsi meeshaan ka soo dhigtay intaas waxaa layn ka rabaa idinka inaad ka shaqeysaan aad baan idin kugu mahadcelinayaa ciidanka xoogga dalku oo aad idinku laf dhabar u ahaydeen oo idinku aad asaas u ahaydeen sanadba sanad ka dambeeya tartiib tartiib buu u korayaa hadda waxaa ku soo biiray kumanaan dhalinyaro ah oo energy leh baa ku biiray hadda ciidanka xoogga oo markasta ku soo biirahaya kuwa kalena waa ku biirahayaan idinkuna waxaa tihiin aasaaska ciidanka ugu horreeyey iyadoo dee waqtiga maanta aan ku jirno iyo awoodda dowladnimadeenu ay leedahay aysan maalintaa jirin baad idinku u dhabar adeegteen inaad ku biirtaan ciidanka u dulqaadataan u samirtaan iyadoon mushaar markaa jirin xaquuq dhammaystir aysan jirin awoodda maanta iyo imkaaniyaadka dowladdu haysataan aysan jirin maanta oo waddankeena cunaqabateynta laga qaaday hubka dowladdeennu inta ay ka xoog badan tahay ciidankeennu ka xoog badan yihiin waxaan u malaynayaa inaad ka dhiirran tihiin maalintii hore ka waaya aragsan tihiin dhallinyarada inaad hor kacdaan baa la rabaa cusub oo ciidamada ku biiray oo halganka ku jira inaad noqotaan idinku indhahooda inaad noqotaan miskaxda dhaqaajinaysa inay ka qaataan kuwan hadda in la jooga oo eeryadan ka howlgalahaya dadka hoggaanka u ah inaad noqotaan baa linka rabaa marka aad baan idin kugu mahadcelinayaa guul badan baa inii rajaynayaa guutada 7 taliyaashana waa soo wada hadalnay baqdaad iyo inta u dhaxaysa godofaar ciidan kale mid ina caawinahaya waa laynii keenahaya oo taakulayna oo ama gurmad inii noqonahaya laakiin intaas qaybta 12ka abril iyo guutada 7 baa laga rabaa.